hami ama haan sare oo aad yeelatay waxa ay sabab u noqotay inaad hadaf dejisato. Hadafkaasina waxa uu sabab u noqday inaad waqtigaaga maarayso. Waqtigaaga oo aad maaraysa ayaa ah sababta koowaad ee guushaada. Waqtigu waa waxa ugu qaalisan ee aynu haysano. Sidoo kale waqtigu mid ka mid ah nimcooyinka ugu qaalisan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu deeqay si aynu uga faa'iidaysano. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc ku saabsan ahmiyadda waqtiga. Ku soo dhawaada mowduuca maanta. Waqtigu waa shayga ugu qaalisan mudane in looga faa'iidaysto sida ugu habboon, isla markaasna laga ilaaliyo in la dayaco ama lagu bixiyo waxyaabo aanay faa'iido adduunyo mid aakhiro toona aanay ku jirin. Waqtigu waa shay haddii aad doorato isla markaasna nidaamsato kagana faa'iidaysato wixii ku habboonaa oo aad kaga guul gaari karto adduun iyo aakhiraba, una horseedi karo horumar iyo mustaqbal ifaya. Sidaas la mid ah haddii aad waqtigaaga dayacdo waxa kuu dambeyn mustaqbal xumo iyo murugo iyo qoomamo, iyada oo aysan meesha ka maqnayn in lagula xisaabtami doono aakhiro. Badanaaba dhalinta maanta jooga waxay u badan yihiin kuwa dayaca waqtigooda, isla markaasna aan uga faa'iidaysan sida ugu habboon. Haddaba qaabka kaliya ee looga faa'iidaysan karo waqtiga waa iyadoo qofku samaysto nidaamyo iyo weliba jadwal uu ku maareynayo waqtigiisa, isla markaana ugu dhaqmaa sida ugu habboon. Waqtigu waa cimriga qofka bani aadamka ah, waana hantida kaliya ee aan la soo koobi karin oo sidoo kalena aan la kaydin karin. Saacad kastana oo ku dhaafta waxaad ku dhawaatay qabrigaagii. Ma joojin kartid waxna kuma dari kartid waqtigaaga, laakiin waxaad awood u leedahay inaad kaga faa'iidaysto sida ugu habboon oo aadan marnaba dayicin. Waqtigaaga oo aad maaraysay oo aad qorshaysay waa noloshaadii oo aad qorshaysay nolol qiimo leh oo qaab qurxoon. Haddii aad doonayso waxa kaa xigta kaliya intaad noloshaada qorsheynayso. Wuxuu yiri Xasan al-Basri oo ahaa nin caalima, bini aadam waxaa tahay maalmo la isku geeyay, sidoo kale waxaa tahay maalmo la isku ururiyay. Haddii ay maalin ka tagto maalintaas oo cumrigaaga ka mid ah, adigana waxaa kaa tegay barkaaga, yacni noloshaada qayb ka mid ah ayaa tagtay. Haddii ay sidaas tahay shalay waxaa tagtay qayb nolosheena ka mid ah. Sidoo kale murti Soomaaliyeed waxay tidhaahdaa waqti iyo mawjad midna kuma sugaan, gacanteena ayaynu ku dilnaa kuwaasna waqtigeena qaaliga ah. Goor walba iyadoo aynu ogsoonahay in waqtigu yahay hantida kaliya aan la kaydin karayn, waxaa ku bixinaa muddo aad u dheer daawashada TV-ga, sidoo kale isticmaalka internetka iyo baraha bulshada, iyo weliba waxyaalo kale oo badan oo waqtigeena inaga hor istaagay inaynu ka faa'iidaysano. Haddaba diinteenu siday uga hadashay siduu Ilaahay quraankiisa ugu dhaarto qaybo ka mid ah waqtiga, sida habeenka iyo subaxa. Ilaahay wuxuu kaga hadlay quraankiisa kariimka ah sida ay maalinta iyo habeenka isku bedbedelaan, sidoo midna uga dhigay iftiin midna uga dhigay mugdi. Haddaba iyadoo ay habboon tahay in lagu cibro qaato aayaadka quraanka kariimka ah iyo weliba in sidii tahay looga faa'iidaysto adduun iyo aakhiraba, oo aanay ahayn inay kugu dhaafaan waqti lumis iyo dhayalsi. Haddaba nidaami oo maamulo waqtigaaga kulba sida ugu habboon, adigoo weegaya noloshaada iyo arrimahaaga ku gaarka ah. Haddaba inaad jadwal maalmeed lahaato waa tallaabada ugu weyn ee aad ku guuleysan karto, taasoo kuu horseedi karta qorshe nololeed cad. oo marka aad qorshaysato maalintaada waxa hubaal ah in toddobaadkaaguna qorshaysanaanayo ilaa aad ugu dambeyn sanadkaaga iyo weliba noloshaada oo dhan aad qorshe u dejisato. Ugu dambeyn talada aan ku siinayaa waxay tahay waqtigaaga oo aad qorshayso waa noloshaada oo aad qorshaysay. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى